madaxweynihi hore ee dalka maraykanka donald trump ayaa lagu wadaa inuu ka soo muuqdo maxkamad ku taalla magaalada new york ee dalka mareykanka si uu waajaho eedeymo dembi oo ku saabsan baadhista lacago la xidhiidha inuu siiyey jilaaga weyn ee stromi dannels eedeymaha ka dhanka trump oo la filaya inuu qirto inuusan wax dembi a gelin ayaa si rasmi a loo shaacin doonaa inta ay socoto dhegaysiga maxkamadda manhattan dacwadda ayaa aya la qorshay labada iyo shan iyo toban daqiiqo trump ayaa la filayaa inuu ku laabto falorida oo u khudbad ka jeediyo goobtiisa dalxiiska maxkamadayntu waa marka eedaysanaha la hor keenaa maxkamadda si uu u dhegaysto eedaymaha oo uu helo fursad uu ku galo taasi oo guud ahaan ka dhigaysa inuu dembi galay inaanu wax dembiya lahayn haddii eedaysanuhu qirto inaannu dembi lahayn garsooru waxauu caadi ahaan aqbali doonaa qiraalka oo waxa uu jadwalayn doonaa imaashiyaha maxkamadda ee soo socda iyo maalmaha taariikhda ee maxkamadda haddii eedaysanuhu qirto dembiga garsooruhu waxauu soo rogi doonaa ciqaab la xidhiidha dembiga u galay trump ayaa toddobaadkii hore lagu soo oogay kiis la sheegay inuu lacag xatooyaa labada kun yoshan iotobankii uu siiyey jilaaga weyn ee stromi danals waxaana uu sheegay in aanu wax dembiya ku lug lahayn oo aanu qiran doonin madaxweynihii hore ee dalka maraykanka ayaa isku soo dhiibi doonaa iyadoo ammaankiisa aad loo adkeeyey iyadoona la filayo in bannaanbaxyo isaga lagaga soo horjeeday iyo mid isaga ka dhanaba lagu soo bandhigo qaybo ka mida dalka maraykanka x t وسبيل كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيف ما حاسكش بسيط واحد كشب تحيل مفرم طبعا دولار بات كشبان كرتا شن بات كشبان كرتا شن يتون بات كشبان كرتا لا بات كشبان كرتا